isqabashadan iyo dhibaatadan iyo isjiidashada iyo mashaakilka badan ee hadda ummadda muslimiinta ka sheeganayaan waxaa asaas u ah cadamu lyaqiini bilaakhira, aakhira hadday rumaysan yihiin inay noloshooda rasmiga ee aakhira ay tahay oosan adduunka ahayn, mayna isku dhibeen, dhibaatana ma dhacdeen. sidii labadii nin ee nabigu nooga sheekay calayhi salaatu wasalaam ee xadiid saxiix albukhaari walmuslim ay wariyeen, nin baa dhul lahaa, dhulkii buu ninkii kale ka iibiyey. kii dhulka iibsaday markii dhulka hagaajisanayay wuxuu ka helay jaratan fiiha dahab, buu xadiidku oranaya. jara waxaan oran karnaa ashuun soomaa weyn ashuun oo dahab ka buuxo, wax haddii oo luqadeena lagu casriga naqaano lagu qiyaaso milyaaraad dollaraad noqonaya, milyuunaad ma aha, milyaaraad dollaraad bay noqonaysaa hadiila ayuu ka dhexlay dhulkii u gatay. dhulkana isagaa iskale ninkii uu ka gatay mugta, laakiin aakhira ku weyn qalbigiisa adduunyada kuma weyna. muuse oran dhulkan anaa gatay ninkii kale ninkii horay u lahaana shaqo kuma leh, alxamdulilah haddaan dahabkan ka helay balaan iska sarifta ma oranin. muxuu sameeyey ninkii horay dhulka uu uga gaday ayuu ku noqday u tegey, intuu weliba sii qaaday ashuunkii dahabka ee ka buuxay. ayuu yidhi dhegeysu, dahabkanaan dhulkii aan kaa iibsaday ka helay, qaado adaa iska leh, ammaanadan iga gudoon. kiina dee nin aakhira isna qalbigiisa ku weyneyd buu ahaayo, ma uusan oran wallaahi khayr allah siiyo waa iloosanaayo shukran, ma uusan oran. wuxuu yidhi maya anigu dhulka dahabkan aad sheegayso kumaba ogeyn, anaa bictuka alarda wamaa fiiha, dhulkoo dhanaan kaa iibiyey, wax ku jirana warba kama hayn, ee dahabkan adigaa iska leh qaado. labadii nin waa isqabsadeen, arintoodii doodoodii waxay gaadhay maxkamad, maxkamad bay gaadhay. rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam xadiidkan wuxuu ku sheegay lafdiga fataxaakama, macnaheeda maxaa wey maxkamaday aadeen wa taxaakama, maxay isku haystaan, waxay isku haystaan war dahabkan adigaa leh, dahabkan milyaaraadka dollaarka lagu gadi lahaa adaa leh, kii kalena wuxuu le maya adigaa leh, hay ma isku qabsan lahaydeen adigii xaajad wliya maanta, war dahabkan adaa leh maya adaa leh. fataxaakama ilaa rajuli, nin bayba maxkamad u tageen, war balna kala xukun, aniga ninkaana kala xukun. ninkii qadiyadii buu dhegaystay, ninkii qaadiga ahaa arintii buu dhegaystay, haye bal warrama, nin walba doodiisii wuu cadday, anigu dahabkan shaqo kuma lahayn, dhul baan ka gatay, dhulkii aan ka gataan dahabkan ka helay, ninkan ha iga qaato xulis, kii kalena xulis maba ogeyn baa anigu shaqo kuma lihin, ninkanaale huwa lak bal huwa lak. arrintu marka halkaa marayso, ninkii qaadiga ahaa sheekadii buu ka baxay, arintii waa ka baxay, hawl kaluuba galay, su-aal kaluuba keenay, wuxuu yidhi alakumaa waladun, war wax caruura ma leedihiin. mid baa yidhi haa wiil baan leeyahay, kii kalena wuxuu yidhi gabadh baan leeyahay. gabadh maaha tii reer waqooyi ah, gabadh haddii reer waqooyi lagu yidhaaho waa tii qabaan, anagu reer xamar baan nahay, gabadh macnaha waa tuu dhalay wey, beri baanu meelahaas meel ood weyne la yidhaaho hargeysa burca dhinacaas ka ah baan gabadhii nabiga gabadhiisii faaduma ahayd halkaa sheeka ay ila soo gashay. goolka markaan soo baxnay masaajidkii baa nin aan reer xamar isla ahayn oo reer ood weynaa aan tugees ila baxa, waar dhex waar waar waxaan ku leeyahay waa reer xamar baa tahay, waari gabadhii nabiga ha oranin adoo faaduma ka hadlaya inantiisii dheh, maxaa yeele haddaad gabadha tiraa xaaskiisii baa loo qaadanaya, faaduma faaduma rasuul oo imika xaaskii nabiga noqotay bal ka war, maxaa la inantiisii dhe inantiisii ay marka nin taas waa iska yar kaftan wey ashan nakhafif calaykum asiyaam insha allah. marka
wuxuu yidhi mid wuxuu yidhi wiil baan leeyahay, kii kalena wuxuu yidhi gabadh ama inan baan leeyahay. Wuxuu yidhi war wiilka iyo gabadha isu guuriya, dahabkan fara badan, xoolahana ku nafaqaya guurkooda iyo wixii idinka soo harana sadaqaysta, sidaasuu ku kala tageen. Imsu maxaa kaloo lagu kala xukumaama? Nabigu muxuu sheekada nooga sheekay sallallahu alayhi wasallam inuu na tuso qiimaha iyo wanaagga iimaanku leeyahay fi dunya qabla alaakhira, aakhiraba intaan la gaarin, aakhira intaan la gaarin, adduunka simaarta. Haddii iimaanka dadku iimaankaasoo kale labada nin ay leeyihiin dadku haddii ay yeelan lahaayeen ma lays dagaali lahaa? Afraad layskuma dagaaleen, dowlada isma dagaaleen, dhibaatoba maba dhacdeen, nin walba rabigiis buu muraaqabayn lahaa subxaanahu jalla jalaalu. Kameradahan meelaha lagu wada xirxiraya ee la ilaalinaya ee dadkii oo dhan tuuga la wada noqday, tuugba kulli waxid tuug alaa kamera kusoo, waxaa meesha loo wada suray, laysma aaminayo. Meel kasta kamera saaray waa lagu arkaa waxaad qaadanaysid. Hadda xataa tuugtii qofkii iska tuug ahaa subax waxaad ugu garan la'yay meel kasta kamera kusoo doomagala. ياخي الايمان عندك كاميرا ربانيه، كاميرا ربانيه ابو كسارن با ولو قري قريهيس مقدي ادو كجرا كريمه في بيتك بشارو بشري هذه برشة القرآن كله قلي جري السفر هذا واحد كبر ميساء قرآن كي علوم تيسلام كا أدقو أوتشوغا هوي جاجا أما قوت تادا شبو dugsiga online-ka barashada quraanka iyo culuumta islaamka duruusta uu sida taxanaha u bixinayo waxaa ka mid ah barashada quraanka iyo higaada culuumta shareecada tarbiyada ubadka iyo luuqada carabiga qiraa'aadka quraanka kariimka iyo barashada salaada isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada kuu